السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد السلام دمان صحابتي إذا قال هي صحابتي أنا غالية أرد بيرد زلسلة يا ملفا يا ملفي عن يهي إلهي إذن كي سوى إذي رجينا عمل كستو ذا دونك كجوكتان إي سوى دواذي نو سوى دواذا أخير يفرحة ذا سوى دواذا يا ولكم ولكم هرت بيبوانا إذين تدالو iyana idin adeego waa ku faraxsanahay adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan masha Allah waxaan kala kulanay meeshaan qeyr Allah ka dhigo qubiye qaadi way badatay ya masha Allah saaxiibada qaaliga dhamaantii way salaam raali hada fursad yar kuma ka wan soo gali waay laakiin qofkii soo galo waan arkaa salaan sara hawadeedii soo maray dhamaantii qeyr farxad la soo dhawaada awalkum waxaan idin wada adeeg kale adeega horta een dadaa soo cararay soo gala loo qodhay adeegiya iska leh aawo adeega markay adeega waxa iska leh barnaamijka private ka ee dabiibi dadaal aad mar walba maqashiin qaybtiisa private ka ah ee dadka balansadaan ayaa iska leh adeega gabadhii balan dhigatayne fadhigeedu ugu imaan adeega gabadhaana balanta dhiganina way iga raali aan kartaa halkaan ha kala socoto dhageysiga way dhageysigaanba gabdhahaas iska leh qaybta recording ka xogaa iga yara sii caawa marka soo dhawaada khayr iyo farxad la soo dhawaada waa idin sheegay mashayn waa idin ka bixin doono program keenna private ka laga soo wareejiyay dhanka kale maamulaan iyo saaxiibada qaaliga soo dhawaada welcome ay leeyahay haye saaxiibada qaaliga maxay idin wadaa kulay dabcan adeega oo sidiisii waxa arki karo iyo faahfaahin kale badan walaalaha qaybta private ka fadhiyo arrinkan waa special oil loogu talagalay ama saliid special ah ee loogu talagalay couple-ka couple waxa la yiraahdaa dadka isku xaaska marka programku waxaa fadhiya gabdhaxaasa masha Allah isku diyaarinayo awlaad ilaahay baa bixiyay marka saliidan aad u fiican tahay labadiinaba way idin anfaceysaa waayo xilliga la isdiyaarinayo aad ayaa loo rabaa wax loo yaqaano relaxation ama qofku inuu noqdo relax fadlan isticmaal dabcan waxa aad u fiican inuu suujkaada ka caawiyo ama adiga aad ka caawisid laakiin haddii taa la waayo walaalo waxaan la fadhiyo kaligeed nool asigii ka maqan yahay marka waa marsan kartaa isku relax your body sidoo kale relaxation ka aad waxay kugu anfacayaan gaar ahaan gabdhaha xagga caadada ku dhibqaba ama ku xanuunsado ama aanaba si toos ah bil walba u helin way idin anfacaysaa marka dhir fiican laga sameeyay saliidadaas waa dhinaca hurdada kaaga caawinaya iyo dhinaca relaxationka of course anytime aad isticmaali karto laakiin saliidan waxay ku tahay special ama ku magacaaban tahay inay caawiso kabalka ama dadka xaaska isku ah ilaahay idin daweeyo ilaahay noo daweeyo dhammaan dhirta laga sameeyay ama lagu sameeyay ayaa waxaa dhir jirka siixiso ama siiso hurdo wanaagsan marka madama hurdo wanaagsan la rabo hormoonka calm loo rabo saliida waxay ku magacaabantaa saliidaha kabalka isticmaalaan mid kamida waaye ma sabooda adoo uur leh isticmaal madama uu herb ku jiro ama dhir ay ku jirto adoo uur leh isticmaal aniga ma sabooda maamulaan ahaan laakiin inta raajicinaysid waa isticmaali kartaa wax badan hortaada yaalo waa arki kartaa qaybta private ka masha Allah marka waydi salaame dhamaantiin khayr badan iyo farxad aan ilaahay noo wada weydii dhamaan linka saliida waa ka hortaada yaala programka aad ku jirtid dadka banaanka ka ah insha Allah adinkana saliida wanaagsan raadsada ilaahay barya Allah idin la garab galo arrinkiina inta isla tacaalaysa way aamin ya rabbi intaan dhinacaas iska dhoodhoojinayno isla tacaalaynina waxa laala waxaa jeceshayno khayr Allah idin siiyo marka wali waxaan noo socda aamiya rabbi wali waxaan noo socda faafahinta iyo caafimaadka iyo dhiirigelinta masha Allah khayr Allah idin siiyo haddii gabro massage u socoto saliidan ma qaadan kartaa way gabdhaha qaar meel professional massage tagaan saliidan ma qaadan kartaa waa qaadan kartaa laakiin aniga waxaan ku dhilay saliida ha ku noqoto special ku taalo qolkaaga hurdada dabcan haddii wadagaada kula joogana kaaba si fiican bay isticmaalkeeda daalkana way baisaa faldan ogaada sida dadka hard work shaqeeya ama gaari wada maanta oo dhan ee jirku aad tabcaan u noqdo saliidan way anfacdaa haye gabdhaha programka fadhiya aad idin salaama
wax arin hadda ka qabtaan oo aniga hadda ka fool jignaaday ama idin dhahay ka fool jignaaday xilliga walaalay ama xaamilka leeyahay adoo umulo waa isticmaali kartaa koos calooshaadu ku banaan tahay sidoo kale jirka waxay ka dhigtaa glowing ama waxay ka dhigtaa dhalaal sida dahabiga camal ka dhigtaa waxa aad loogu insha Allah loogu xilanaya waa dhanka relaxka inaad relax noqotid way wadogtiin uteruska in hadawna gabadhu relaxayn si fiican uma caadooda ama macaada keenaba marka relax noqdo insha Allah qeyr sideedana waa isticmaali kartaa ugu maadaama saliid ay tahay saliid loogu talagalay xilliga nasashada in la isticmaalo hayhay caafimaad waa inuu topic kale hadii la yiraahdo adeegii oo iswato macallinka videoga qaybtaada private ka kugu soo gala gabar walba programka fadhido aad ayay salaam ahay walaashii daneynaysa programkaas nambarka hortaada yaala balanta laga dhigtaa ee dabiibiidadan fadlan cod ku reeb inaad balanta rabtid iyo sida akhbaartaadu tahay iskii loobin magacaaga meesha joogtid iyo meesha adduunka uga nooshahay iyo waxa ku sugan tahay iskala tacaalaysid xaaladaadu sidee tahay haddii tahay waxyaabahan ka shaqeeyo oo ku soo jawaaba insha Allah haddana nahay waxaanan ka shaqeynin iga raaloobaan kula wixii advice aan kaasi karaan kaasina adigana ilaahay idinkiisa waxa jecesho qeyr allah ku siiyo amin ya rabbi isoo dhawaada ya qeyr farxad la soo dhawaada dhinaca kale ya maamuwaana hadda ka imaateen dib mala qubya qaxda way noo socotaa weli insha Allah masajid badan way soo gaareen qeyr allah ka yeela amurta isoo dhawaada way noo tabiga kale insha Allah haye caafimaad barnaamijyada kuma dheeraanay madami 10 yihiin oo kii kale aan diyaarinay soo dhawaada waxaan idin lahayn malihi haye aadaa idin salaam dhammaantiin salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.